السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تعالى رمضان الكريم دا وضيال كسو دوادا ورك ورباهن تا SBC ويدن كاكيمن يا استوديا حرنت السكواد وكل اي هاي مغالا دا بوساسو وقود بداد كودا وندو تانا وحا كمدا roobabkii tuufaanada watay ee ka daay gobolka Awdal ayaa saameyn xoogan ku yeeshay suuqyada qudarta ee magaalada Boorame. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa deeq lacag ah gaarsiiyay dadka ku nool deegaanada hoos yimaada magaalada Jowhar. Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta ee maamulka Puntland iyo xubno ka tirsan maamulka Jaamacadda Bariga Afrika oo ka qayb galay xalfadda xilka kula wareegaya guddoomiyaha cusub ee muassasada qayriga ah ee Jaamacadda Bariga Afrika. Daawadayaal, haddii aan jaleecno qodobada ay dhanka iyo dibadda aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaaraha dalka Isbain oo shaqadii laga eryay. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka warbaahinta SBC. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad goor dhow daawan doontaan, hase ahaatee qadaraadeega bulshada ah. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, Ramadaan Kariim ayaan idin leenahay kusoo dhawaada warka warbaahinta SBC, waxaana idinla socodsiinaysaa anigoo ah Asiya Xaaji Jaamac. Warbaahinta SBC ayaa xafiis cusub ka furatay dalka Australia iyadoona ay furitaanka xalfadda ay ka soo qayb galeen waxgarad kale gedisan, sida warbixin amurtaasi ku saabsan ku eegayo wariyaheena Mukhtar Cali Cabdi. Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lagu daahfurahayo warbaahinta raadiyaha iyo TV-ga SBC ayaa maanta ka dhacday magaalada tan Melbourne ee waddanka Australia. Xafladdan oo ay ka soo qayb galeen dhammaan jaaliyadaha kala duwan ee waddanka Australia magaalada Melbourne, sida guddoomiyaasha jaaliyadaha Soomaaliyeed ee kala duwan, ururada dhallinyarada, haweenka, aqoonyahanka waxgaradka Soomaaliyeed ee magaalada Melbourne. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan: bismillaahi raxmaan raxiim, waxaa caawa farxad ii ah inaan ka soo qayb galo daahfurka TV-ga ee SBC oo magaalada Melbourne waddankan Australia ka bilaaban doonta hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid dhexdhexaad ah oo bulshada Soomaaliyeed soo dhaweeya oo ka shaqeeya wanaagga iyo waxqabadka ummadda dhibaatooyinka siyaasadda ka jiran inuusan faraha la gelin oo uu noqdo mid dhexdhexaad ah ummadda u dhexeeya. Jaalid ahaan waan soo dhaweynaynaa SBC kaalintu kaga jiro TV-da Soomaaliyana annagoo la socona farxad gaaran u hayna. Waxaan leenahay dadweynaha caalamka iyo kuwa Australiaba TV-gan waxaan rajayn doonaa inuu wax ka qabto wacyigelinta, inuu bulshada Soomaaliyeed wax ku soo biiriya, rajayna insha allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad inoo ah caawo inaan ka soo qayb galno daahfurka TV-ga Soomaaliga ah oo loo yaqaano SBC Somali Broadcasting Corporation oo asalkiisa hore aas-aaskiisu ka yimid FM oo laga sameeyey gobolka Bari. Maanta heer wuxuu gaaray TV-gani inuu maaragtay u gaarsiiyo Afrika, Asia, Yurub, meelo badan in laga daawado. Waxaan jecelnahay waddanka keliya ma aha, waxaan rabnaa ummadda inuu door weyn uu ka qaato. TV-ga wuxuu door weyn ka qaadan karaa horumarinta ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Midiyaha sideedaba waa tuurey laba af la weeye, dhinacii loo isticmaalay ku xiran tahay. Marka waxaan rajaynaynaa dhinaca fiican, maadaama Soomaalidu dhibaato badan haysato, inuu noqdo midkii dhibaatada ka bixinteeda u horseeda kuwa kale iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
waanu soo dhaweynaynaa wax alla wixii nalooga baahdo hiil iyo hoo wax kasta diyaaraanu u nahay welcome baan leenahay ku soo dhowow aad iyo aadaan u mahadsantihiin anigu waxaan garanayaa xasuus yani runtii radio s b c markuu ahaa oo magaalada boosaaso uu ka howlgeli jiray muddo badan ka hor 20 sano ka hor ayay ahayd waxaan dhihi karaa waa idaacad yani waxay ahayd guun ah oo bulshada runtii ilaa maalintii aan maaratay la aasaasay ilaa iyo maanta si dhexdhexaadnimo ah oo hufnaan ah oo runtii ay bulshada ay ku kalsoon tahay ayay maxaan ku raadaa doorkaasi soo ciyaartay xaruntiis hadda laga furay Australia gaar ahaan Melbourne waxaan leenahay welcome to Australia anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada ee Melbourne welcome baanu leenahay waa u baahan in Soomaalidu wax loo qabto oo afkooda iyo loogu maarta wax loogu fasira ay leeyihiin waanu bixinaa waa soo dhaweyn aad iyo aad aad iyo aad baan ugu faraxsannahay TV-gan waayo annagu haddaan nahay mas-uuliyiinta ummadda Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed wax allaala wixii horumarka Soomaalida ku saabsan ama bulshada wax u qabanaya ama wax ku ool u ah bulshada Soomaaliyeed waa soo dhaweynaynaa waana ku faraxsannahay waxaan maanta fursadnaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto inaan idhaahdo Soomaaliland iyo Puntland waxaan u soo jeedinayaa anigoo ku hadlay magaca jaaliyadda Soomaaliyeed dagaalka in la joojiyo dagaal wiil kuma dhasho wiilaa ku dhinto isku soo wada duuba xafladdan ayaa waxay ku dhammaatay kuna soo gabagabooday sidii loogu talagalay iyadoo dhammaan ka soo qabgalayaasha xafladdan ay aad u soo dhaweeyeen furitaanka iyo joogitaanka warbaahinta s b c ee carigan Australia Mukhtaar Cali Cabdi Mukhtaar Suldaan warbaahinta s b c Melbourne Australia roobabkii duufaanada watay ee ka daayay gobolka Awdal ayaa saameyn xoogan ku yeeshay suuqyada qudaarta ee magaalada Boorame sida warbixinta murtaas ku saabsan magaalada Boorame nooga soo diray wariyahayaga magaalada Boorame ayaan la sii ciday Cabdi maanta waa nagu qaali bay nagu yihiin wax walba basal haday tahay tamaad haday tahay wax walba hooyo waa nagu qaali waxa qaaligaana hooyo maanta keenay waxa weeyay de roobabkii iyo duufaanadii daayay basashu awal way noo jabnayd maada duufaanadii baa dadkii ka wada qaaday roobabkii duufaanada watay ee ku dhiftay gobolada Awdal iyo Salal waxay saameyn xoogan ay ku yeesheen erihii khudaarta ee ka soo baxayay guud ahaan degmooyinka ka tirsan gobolada Awdal iyo Salal kuwaas oo guud ahaan ba qaaday khayraadkii sariici kala duwanaa ee ka soo baxayay beerahaasi ee ay guud ahaan ba beeranayeen degmooyinka beeralayda ee ka tirsan gobolka Awdal haweenka ka ganacsada khudaarta ayaa waxay ka waramayaan saraca ka soo gaa khudaarta guud ahaan gobolka Awdal oo ay sheegeen inay dhibaato xoogan ay kala kulmeen sida ay markan u warameen telefishanka caalamiga ee SBC kiiska basashaas qad ka soo qaatay qiimaha ayaga si qiimo ka hooseeyay ma ku yibiyaa doon xashiis buu noqraa ka baranaa waxa weeye suuqo qudradu adiga arkaya deed cisha waa waa wixira waa hel dehatara nibay ilaahay baa lagu jiraa dalka iman jirtay mabaarak baa dalkii gugu yaa ku yar dadaa yaa noogu dabaysay dadkii xaqaalay mooyaanay mabaarak baa tar waato tal dheer ka dhigto dool iyo qarash soo marto cashuur soo marto cashuur la qaado dhabar oo dhabar bay ka dhigaan sadduka qadarnaga fadhiro kiis leeyahay naga qaalan taalkaas dhabar oo dhabar bay ka dhigaan ay tii soo martay jidkeedii iyo noolkeedii iyo wixii kale cashuurta baa ka dar wixii ba qaalaysa ha teeri roobka qaado taa dalkii leeyahay ka garacsanaa wal ciruuna ku korina jiraya suuqa maxay ololka wax hoos u dhacay wali ma hayno iskin khudradaan hayno waxa weeyaan muuska wixii nooga yimaada Itoobiya nooga yimaada gobolkeena waxa ka yimaada liinta bartiiqa iyo cambaha inkasta dadkiina inuu dadkani iyo deex khudradeeniba uu qaaday ilaa xoolaheeni daadadku haddana inkasta imka nagu yartay alxamdulillaah inagu filan wa ka yimaadaan habhab koo kale imka nagu yaree waana qaali habada waxa siisanaa $6 $7 anaguna qalniin ku sameyno waxa dhici karta inaanan xaqiisiba ka soo saari karin intan wax nooga timiday tan waa masar oo wadarkaysaa intan waa dalkeena cambahan oo kale waa gobolka muuska waa Itoobiya saameynta roobka ay dadku ku yeesheen gobolka Awdal waxa weeye xilligan oo kale waxa soo go'aysay tamaad waxa soo go'ayay saytuunka liin macaanto kale soo go'aysay geedihii waa la wada qaaday roobkii baa saameeyo qaaday saytuun wax saytuun oo imika baxa oo soo go'aa ma jiro liin macaantii oo kale ma jirto liin macaan dibadda ka timaada oo kartoona ku moorgareysan ayaa imika lagu iibiyaa dalka
babaaygii oo kale xabxab ma jiro wax yaroo naqnaqan oo iminka daadkii ka hadhay oo meelaha ayaa la keenay xabxabyadii waaweynaha daadkii baa la tegay qaali qaali bay nagu yihiin wax walba basal hadday tahay tamaad hadday tahay wax walba hooye waa nagu qaali waxa qaaligaana hooye maanta keenay waxa weeye dee roobabkii iyo duufaanadii da-ay basashu awal way noo jabnayd maanta duufaanadii baa dadkii ka wada qaaday kamsarta oo qura haataa nalaga siinaya xabadii 14 iyo 13 waa xidhmo yaro intaa leeg hooyo qajidii ka daran hooyo tamaandha ma jirto maanta taa 210 baa la siinayaa kartoonkeegii waaba haddii la helaba itoobiyan hooye wayba ka go'an tahayba marka hooye wax walba waa qaali qaali bay hooye wax walba nagu joogan haddana ma fadhiisan karayno hooye waxa weeye abaa maxaan lahay dadka dee duufaanada ku dhaceen baa kabsar lagu beerayay oo waa ka mooteeradii bay wada qaadeen oo waxay hooye wada qaadeen maxaan lahay dadkii baaba hooye ku dhintay dee annaguna hooye ma wax xawaash baa ma raadinaynaaba shan itoobiya hooye loo doonto teenni daadadkii baa guray oo qaaday itoobiya laga keenay basasha axmed diriya ciltire iyo yalla siciid cabdi wararka warbaahinta SBC boorama wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta Puntland iyo xubno ka tirsan maamulka jaamacadda Bariga Afrika ayaa ka qayb galay xalfad uu xilka kula wareegay gudoomiyaha cusub muassasada qayriga ah ee jaamacadda Bariga Afrika sida warbixin amurtaasi ku saabsan oo magaalada Garoowe nooga soo diray wariyahayaga magaalada Garoowe Maxamuud Cabdi Naasir soo faysanay munaasabad lagu soo dhaweynayay isla markaana uu xilka kula wareegay gudoomiyaha cusub muassasada qayriga ah ee jaamacadda Bariga Afrika mudane Maxamed Faarax Ciise Gaashaan ayaa xalay lagu qabtay hotel New Race ee magaalada Garoowe waxaana xafladdaasi xil wareejinta ka soo qayb galay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta dawladda Puntland mudane Saalax Xabiib Jaamac gudoomiyaha guud ee jaamacadda Bariga Afrika Aadan Sheekh Doon Cali culimoodiin aqoonyahanno wax garad dhalinyaro iyo haween Maxamed Faarax Ciise Gaashaan oo muddo dheer ku soo jiray siyaasadda Soomaaliya xilal kala duwan ka soo qabtay dawladdi kacaanka iyo xukuumadda Puntland ayaa haatan waxa uu ka mid yahay barayaasha jaamacadda Bariga Afrika waxana uu soo dhaweeyay xilkaasi waxana uu ballan qaaday inuu ka soo dhalaali doono waxaan marka idin ballan qaadayaa inaan si amaan leh oo moogta hawlkarnimo leh oo aan waxba ka akran hawsha inaan u guto si aan ugu khidmeeyo bulshada ay saameynayso tan labaadna ammaanadii ugu imanaysaan oo shilinkii dadweynuhu noo dhiibto inaan la khiyaamayn oo la masuqmaasuqin ayaan hortiina ka ballanqaadayaa haddii aan laydin gudoomiyaha guud ee jaamacadda Bariga Afrika Aadan Sheekh Doon Cali ayaa sharaxaad ka bixiyay xilliga la aasaasay iyo waxyaabaha ay u taagan tahay jamciyadan uu xilkeeda la wareegayo mudane Gaashaan jamciyadu waxaa loo aasaasay inay haqab tirto jaamacadda Bariga Afrika haqab tirto baahiyaheeda ah xagga samafalka xagga muxuu ahaa horumarinta aqoonta xagga muxuu ahaa bulshada horumarinteeda intaba inay ka qayb qaadato maxaa Faarax Ciise guul baan rajeynayaa jaamacaddan guul baan rajeynayaa waxaan rajeynayaa in khayrkeedu uu caamimo waddanka Soomaalida oo dhan dabadeed waxa uu sii gudubto inay dad kale wax tarto haddii la yiraahdo qaar ka mid ah waxgarad aqoonyahan iyo haweenkii ka soo qayb galay xafladda ayaa wanaag iyo hufnaan ku sifeeyay Maxamed Faarax Ciise Gaashaan waxayna ka mara kaceen in uu gudan doono waajibaadka ka saaran mas-uuliyaddan uu qaaday marka runtii aad baan ugu faraxsanahay muassadan in la kiciyo waana garab taaganahay dad weynahana waxaan ka rajaynaynaa iyo ganacsataduna inay garab istaagaan jazaakumullahu khayran caawa waxaan kala isugu yimid taageerinta Gaashaan iyo isgarab istaag sidii loo isu garab istaagi lahaa ummadu wax loogu qaban lahaa waxa weynaa waa garab taaganahay wasiir Gaashaan Allah yahfaduhu laga soo bilaabo 1908 ilaa iyo 2016 waxa ka buuxa taariikhdiisa wuxuu waxbarasho calaaq leh wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta dawladda Puntland mudane Saalax Xabiib Jaamac ayaa ugu dambeyntii soo xiray munaasabadaasi muassasada waa loo baahay hay'ad muxuu ahaa foundation wado jaamacada kuma shaqeyn karaan fiiro laga qaada arday waxaan leenahay xilka Allah ku fuuday insha Allah dula yaraad mid aan ku najaxta laa kaaga dhigo waxaan ku darayaa waxa Gaashaan taariikhda haysato ha ka haro buug badan baan ka soo yeenaa qorto insha Allah dula yaraad hay'addan oo ay leedahay jaamacadda Bariga Afrika ayaa shaqooyinkeeda ugu muhiimsan ee ay qaban doonto waxa weeye inay u adeegto danaha jaamacadda si loo horumariyo tayada waxbarasho ee ardayda dhigata Maxamed Soofaysane Televishinka caalamiga SBC Garoowe
shirkadaha duulimaadyada diyaaradaha ee African Express iyo Air Djibouti ayaa wadagaaray heshiis ku saabsan qaadista xujeeda Soomaaliyeed, sida warbixin amurtaasi ku saabsan ku eegayo wariyahayaga Axmed Diriye Ciltire. Shirkadda duulimaadyada ee raydka ah ee African Express ayaa heshiis isafgarad ah la gashay shirkadda diyuuradaha ee Air Djibouti. Heshiiskan ayaa ka dhacay xarunta Air Djibouti magaalada Djibouti. Heshiiskan oo ah in shirkadda Air Djibouti ay ka qayb gasho shirkadaha qaadaya xujaajta Soomaaliyeed ee sanadkan gudanaya waajibaadka xajka. Heshiiskan ayaa waxaa wada galay madaxa shirkadda duyuuradaha ee African Express Professor Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Ibi iyo agaasimaha Air Djibouti Cabdiraxmaan Cali Cabdullaahi. Madaxa shirkadda African Express Professor Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Ibi ayaa faahfaahin ka bixiyey heshiiskani waxa uu ku saabsan yahay diyaaradda Air Djibouti ku kala saxanay heshiis isafgarad ah ama waxa afqalad lagu yaqaano memorandum of understanding aniga oo ah maamulaha guud ee African Express Airways Soomaaliya iyo CEO-ga Air Djibouti Mudan Cabdiraxmaan runtina ay ka yihiin markhaatiyaal odayaal badan oo sharaf leh oo nala jooga sida maamulaha Muqdisho Maxamed Cabdixaliim iyo anuunimaan haddada ugu yeero madaxweyne oo waare Cali oo de saaxiibkiya runtiina markhaati weyn ka ah mataqaana barnaamijkan maanta door shariifana ka soo qaatay sodaadihinta inay Air Djibouti Soomaaliya ka howlgasho. Waxaan ku kala seexanay in insha allahu tacaala bidnillahi alkariim sanadkan xajka ee dowladda Soomaaliya ay nasiisay nuga mahadcelineyno Cabdullaahi madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo runtii juhdi badan geliyey kadib markii wasaaraddu awqaafta iyo diinta ay in badan daal badan usoo gashay sidii sanadkan xajka loogu furo ummadda Soomaaliyeed xamlaad badanna loo qaadi lahaa ay shirkado badan uga qaybgeli lahaayeen. Tii anuga ugu guul jirnaa waxaanu garanay in diyaaradda Heel Walaal ee Air Djibouti ay noqoto midii qaadi lahayd shacbiga xujaajta Soomaaliyeed ee martida Allah Tayyibur Raxmaan min Soomaaliyiin xajka Soomaaliyeed aadaysa haddii ilaah raalli ka noqdo in aanu mataqaana isticmaal lahayn. Agaasimaha Air Djibouti Cabdiraxmaan Cali Cabdullaahi ayaa ka hadlay heshiiskani. Xaggan waxaa ka dhacay heshiis kala dhex maray maad aragtay shirkaddii Air Djibouti, shirkad siduu sheegay walaalkeen oo Heel Walaal. Heel Walaal ma ahan maad aragtay in ciidankii Djibouti xagga ay garab galaan walaalahooda Soomaaliyeed, laakiin amar waxaan lagu siiyey aan wala shaqeyno, aan xujaajtii Soomaaliya aan garab joogsanno siday Beytaraxmaan ay u tagaan iyagoo maad aragtay dhibaato kala kulmin. Sicirkaygana wuxuu noqday sicir maaragtay muxtarama oo kusoo dhaweynayna walaalaha Soomaaliyeed. Xaggan heshiiskani maaragtay Air Djibouti sidaad ogsaan tahayn baa diyaarad maaragtay Soomaaliyeed, diyaarad ajnabiya maaha, kulna diyaarad ajnabiya maaha. Diyaarada Air Djibouti waa diyaarad Soomaaliyeed, diyaarad ka dhexaysa shicibka Soomaaliya weeye oo buuxinaysa maaragtay waajibkayga ha noqoto madartay xaggii serviceka ha noqoto xaggii priceka ha noqoto waan garab joognaa. Diyaaradda Air Djibouti iniga le waa diyaarad Soomaaliyeed weeyaan, dhalinyarta la socota cabin crew waa dhalinyar wala Soomaaliye weeye, afkiina ku hadlaysa weeye, soo dhaweeya diyaaraddaasi inaguna wada arki doontiin madartay serviceken rondeen sadiraira. Shirkaddan Air Djibouti ee heshiiskan maanta lala galay ayaa xafiisyo kala duwan ku leh magaalooyinka Soomaaliya ee ay ka mid yihiin Muqdisho, Hargeysa iyo Boosaaso. Axmed Diriye Ciltire, wararka warbaahinta SBC. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa deeq lacageed gaarsiiyey dadka ku nool deegaano hoostaga magaalada Jowhar, sida ay warbixin amurtaasi ku saabsan ay magaalada Jowhar nooga soo dirtay wariyahayaga magaalada Jowhar Xaawaladan Daa'uud. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa deeq lacageed ah gaarsiiyey dadka ku nool tuulooyinka Mandheere iyo Deymo Same oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo ay saameysay fatahaadihii uu ka sameeyey webiga Shabeelle deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha tuulada Mandheere iyo gudoomiyaha tuulada Deymo Same
iyo gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Baare ayaa si wada jir ah ugu hadlay halka lagu bixinayay lacagahan loogu deeqay dadka ay saameysay fatahaada. Gudoomiyaha waxil dhawaanka ciimoy iyo inta ay gudoomiyaha gobolka aanu himid waxa uu mahadcelin inaan lacag na siiya gudoomiyaha tun la dayma samee. maanta waxaa maad u culayna madaxda Jowhar oo caawin nala soo gaartay lacag deeq bixin oo nala soo gaartay awgeed ku baxday bihii maanta naga baxay awgeed madaxda Nabadgelyo Hirshabeelle iyo madaxda Jowhar kulli way mahadsan yihiin. Waafujiyey in aan maanta deeq naga soo gaartay dowladda federaalka Soomaaliya ee maanta uu horkacayo mudane ceemoy xildhibaanka dhammaan waxaan leenahay ciddii ka soo baxday ilaahay qeyrha ugu bedelo labadan tuulo sidaad arkaysiin gudoomiyaha labada gudoomiye ee labada tuulo Maandheer iyo Deymasame maanta waxaan gaarsiinay deeqii lacagaha oo biryahan loo socday waxaan leenahay qofkiiba qoyskiiba waxaa gaaray $50. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa isna ka hadlay goobta lagu bixinayay lacagtani. waxaa ilaahay mahadiisa inuu ilaahay maanta noo fududeeyey deeqdii naga soo gaartay dowladda federaalka oo hogaamaha ee guddiga fatahaadaha xildhibaan ciimoy uu nala joogo maanta asigana inaan maaragtay tuulada Maandheer iyo tuulada Deymasame aan soo gaarsiinay. waxaa idin soo gaaray ma ahan ahaantii wax ku filan tuulooyinka, laakiin haddana wixii noo yimiday oo yaray inaan maaragtay wax yar heerkan wadaagin wax badan nama wadaagaan alin marka wixii yaraa inaan wax ka soo gaarsiino dadkeena. dowladdu tabarteeda yar, laakiin waxay muujisay dareenkeeda inay maaragtay dadkeeda dhibaataysan yihiin fatahaad ay ku baxday. xildhibaan Maxamed Cumar Ciimoy oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya ahna gudoomiyaha guddiga fatahaadaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa isna ka hadlay. wixii hadalahay waxaa dhameeyey gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo intii ka hadashay. keliya waxaan rabaay siduu hore u sheegay waa run, waxaana way yar yihiin wayna badan yihiin. maxaa yeelay mar haddii ay dowladdii federaalka ah ay ka aamusi weysay dadkeeda biyaha fatahaadda ay halakeeyeen ee hal mar ay u wada gurmadeen Hirshabeelle, Jubbaland, South West iyo Banaadir oo qoondadii idinka soo gaartay ayaanu maanta idin soo gaarsiinay. waxayna ahayd in dhibka horta idinla qaybsadaan, waxaana waa bilow, waxaana arrintan hormuudkeeda kale dowladda federaalka ah oo ay gacantooda kasoo baxday uuna ugu horeeyo madaxweynaha dowladda federaalka ah Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha oo ah ninkii isagana magacaabay guddigan aniga hadda magaciisa ku hadlaayo ee fatahaadda qaranka. ugu dambeynna gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa gudoomiyaasha degmooyinka Mahda iyo Balcad ku wareejiyey lacag ay cadadeedu tahay $80,000 kuwaas oo loogu talagalay dadka ay saameysay fatahaadaha. gudoomiyaha Balcad lacagtii ugu talagalay degmada Balcad $30,000 ayay ahayd. gudoomiyaha degmada Mahaday gudoomiye baatana lacagtii loogu talagalay degmada Mahaday waa $50,000 ayadana maartay inaan ku wareejinay maanta hawshaasow. xaawladan Daawud Nuraadi haya telefishinka SBC Jowhar. guud ahaan daawadayaal, intaasi aan ku soo afmeeraynaa warka warbaahinta SBC oo idinkaga imanayay xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay studio magaalada Abo Saaso. waxaa warka idinla socodsiinaysa anigoo ah Asiya Xaaji Jaamac. intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sida ayaa maanaala.